السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبي طبنكي بشي كوي طبنات دول قاعد كنا أفر بقول أفرتين ردوا كوبيغان لبعتني سقالكي بشي أفراد لبعض كون لبعتن اللحدة. سؤال وين ما كقولي سنكرا كيل إن كينج تشارلز إنه سامين كويشو هالك سياسيين كله يقول يكون فشلمين إنه يكون قنعيان دونالد ترامب fikrad ugu weyn boqortooyada waxay leedahay awood sharaf iyo saameyn leh balse sidoo kale waxay leedahay xadidaad inay ay xadidan tahay boqorka waa inuu mararka qaar la macaamilo hogaamiyaal uu shakhsi ahaan kasoo horjeedo si uu ilaaliyo danaha dalka. Afar faa'iido oo Charles leeyahay. Qoraalku wuxuu sheegayaa in Charles uu leeyahay afar arrimood oo u sahli kara inuu sameeyo. Donald Trump wuxuu jecel yahay boqortooyada Ingiriiska, qoyska iyo boqortooyadaba. Donald Trump wuxuu u baahan yahay guul siyaasadeed. boqortooyadana waxay muhiim u tahay sumcadiisa gudaha, awoodda, astaan iyo taariikh. boqorka wuxuu matalaa xiriir dheer oo taariikh ah uu u dhexeeyo labada dal, waa Ingiriiska iyo Mareykanka. khibrad iyo sumcad caalami ah. Charles wuxuu caan ku yahay arrimaha sida dagaalka iyo iskaashiga caalamiga. Maxaa laga filan karaa kulanka? Charles wuxuu isku dayi doonaa hab degan oo diblomaasiyadeed. Ujeedada waa inuu yareeyo go'aamada adag ee Donald Trump, amniga ama ugu yaraan xididada booyinka khatarta ah sida canshuuraha ganacsiga. gunaanad booqashada ma ahan mid caadi ah oo keliya, balse waa mid imtixaan dhab ah oo lagu ogaanayo in boqortooyada Ingiriiska ilaalin karto xiriirka gaarka ah ee labada dal, iyo isku day in lagu qanciyo Donald Trump dhexdhexaadnimada ay muhiim u tahay xasiloonida caalamka. qodobkaas waa qodobkii koowaad. qodobka labaad, qoraalkan wuxuu sharxayaa fikrad muhiim ah. Ruushka ma uusan siinin hub Iran, balse wuxuu siiyey wax ka qiimo badan oo taageero siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Ruushka wuxuu siiyey hal hub muu siinin, laakiin wuxuu la garab istaagay taageero siyaasadeed. Marka qaramada midoobay ee Mareykanku wuxuu soo bandhigo Iran ka ah in magana cunad qabateen la dhago, wuxuu isticmaalaya veto wuxuu hadaladiisa magaranaysa Iran uu taageeraya cunaqabateynta Mareykanka saaran go'doomintan uu ka baabiyey. Fikradda ugu weyn, Russia waxay si cad ah u taageertay Iran iyadoo tilmaamtay weerarada United States of America ee gardarada. Taageerada siyaasadeed ay u muhiimsan sababtoo ah waxay Iran ka saartay go'doonkii caalamiga ahaa. Maxay Russia siisay Iran? Taageero diblomaasiyadeed. Russia waxay jebisay go'doomintii Iran lagu hayay, waxayna siisay cod xoog leh oo caalami ah. diidnimada cunaqabateynta ay diidada Russia in lagu hayo Iran. Moscow waxay ka soo horjeedaa xayiraad adag dhaqaale ee ka baxsan qaramada midoobay. dhiirigelinta siyaasadeed. Russia waxay ku adkeysanaysaa
in dagaalka lagu xalin karo hab diblomaasiyadeed wada hadal aan lagu xalin karin qori ama military. Ilaalinta xiriirka gobolka, Russia waxay isku dayaysaa inay dheelatirto xiriirka Iran iyo Mareykanka. Iran iyo Khaliijka, sorry. Maxay Iran faa'iido u ah? Waxay rabtaa Russia wadamadan Khaliij la isku dhaho waxa weeyaan am Gulf la isku dhaho waxa weeyaan Qatar UAE, Saudi Arabia, Bahrain iyo Kuwait ayaa Khaliij Arab la isku dhaho ama Gulf darabtid. Iran waxay u muuqataa inay gaartay guul diblomaasiyadeed dalal badanna may taageerin sida China, Europe say u badan yihiin iyo India. Dagaalkana waxaa ku keli United States of America iyo Israel. Xaaladda dhabta, Russia ma rabto dagaal weyn. Waxay ka faa'iidi kartaa qiimaha saliidda oo kacaya, laakiin waxay og tahay in dagaal dheeraada uu keeni karo musiibo bani'aadamnimo, burbur dhaqaale oo caalami ah. Gunaanadka, Russia ma siin Iran hub badan, balse waxay siisay difaac siyaasadeed, taageero caalami, fursad ay uga baxdo go'dooninta. Waxay isticmaashay siyaasadeed siisay go'doominta. Ka soo qaad hadduu Mareykanka uu garan qabateen saare hawada u furan tahay, xiriirka labada dal uu furan yahay, ganacsiga uu furan yahay, China la xiratay wax uma baahno adduunka laguma baahnabo. India saliid ka gadato, marka dee uma baahno wax kalaba. So marka taas mutaga iyo wuxuu kaloo siiyey siyaasad, taageero siyaasadeed. Go'aan kasta oo magaranaysa oo Mareykanka iyo Israel oo magaranaysa ka dhan Iran wuu ka soo horjeedaa ama wuxuu isticmaalaa veto isticmaalaya China taasna waa taageero weyn oo morali marka qof hadduu ku taageero, hadduu magaranaysa hub ku siiyo okay, hadduu ku siiyana taageero kale ku siiyo siyaasadeed oo garabka istaago, mar walba magaran ay istaagtid garabka uu soo istaago oo magaranaysa dadka ka soo horjeedo magaran ka soo horjeesto, dee waxaad dareemaysaa awood caadi ahayn hore u sii soconaysaa. walaalahay waxaan rabay labadaas qodob inaan kusoo gabagabeeyo, wixii oo kusoo kordhana waa isla arki doonaa qodobada kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.